جبهة هوبيسن إيه بورلي ده قبل كأودل كشيء تاسي وكسو هركي ده حرق محمد أبيبيا كدم بيا محاين كوب عن كرنا سياسيين يمد حد قميت كهولن أباب العلاديد يك عند دويني يبو وجه ده سو محمد أبيبو هلو حرية دي سيوم عارضة ده مدحوين بيحي وحنا سوق اللي يحوجها أي هلي سو ربعين تحوجها الحريد أي للي يهن حبناها كان يودن كجبوتي iyagoo cadawga Soomaaliland u fududeynaya qorshayaal halis ku ah jiritaanka iyo qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland xariga xildhibaan Maxamed Abiib waa sharci darro waa mid xasaanadiisii ku xadgudubay waa mid dadku matalayay ku xadgudubay waa mid shacabka Soomaaliland ku xadgudubay kani waa siyaasi Maxamuud Haashi oo reer Awdal si gaar ah ula hadlaya isagoo sheegaya inaan mar dhab xurriyadda laga qaadi karin qofka shacabka ah oo uu mubaax afkiisu yahay marka la eego masuul xasaanad leena ay xaaladu sidaasi ka sii adkaanayso hadii uu qaran dumisnimo ku kaco iyo hadii uu ku yahay nabadgelyada Soomaaliland halisba inuu lama taabtaan yahay oo sharciga iyo kala dambeynta Soomaaliland aanay qabanaynin weeraha kani iyo kuwa kale oo badan oo uu warbaahinta mariyay siyaasigani intii uu xidhnaa xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muujinayay jicin dadweyne iyo abuurista kacdoonno cusub oo ka bilaabma gobolka Awdal محمود حاشي أيا سوين وقسي حناقي مركي وحبسيقا مندير كوبو قضي ساحيبكي هسي يشيه أي عيدا مدى حبسيقا سي مسؤولكا كاه ديدين إنو وقلو إنك استوى أي حلبان كان مددة صدح دا تطبات سيقلي سحران أي ودو ديين قيبا بدانو كمدا سياسيين تاي شعب كرير سومالي لان برسي مسؤول كان إيو حبنا كريو كمدا قدد بيلا حقر حجيس يا إلا وريد يهوسي حقوقالو حقيقيين إنا يأبابل كسامييين jabhadeed deegaan hoosaadka Maxamed Abiib taasi oo ay uga jeedaan hanjabaad iyo cagajugleyn inay sameeyaan si uu xildhibaankani dhaqso xurriyadiisa ugu helo oo ay xukuumadda Soomaaliland uga muqurato xaligiisa maadaama gobolkani uu ku yaalo meel xaas-xaasiya dawladda Jabuuti oo muddo dheer ku hawlanayd inay halkani ka sameeyso jabhado ka soo horjeeda nabadgelyada Soomaaliland ayay xubnahani xiriir la leeyihiin Haashi ayaa Jabuuti iyo Soomaaliland markii ay isku dhaceen waxa uu la saftay waddanka Jabuuti. Tanina waxay cadeynaysaa dana gaar ah oo uu ilaashanayo inay jireen oo isaga iyo waddanka Jabuuti ka dhaxaya. Hubaynta dad shacab ah iyo muuqaal ay baraha bulshada soo geliyeen ayaa lagu ogaaday inay jabhada jirto hase yeeshee warbaahinta xogaha loo baaris iyo dabagal dheeraad ah sameysay. Ayaa heshay xogo dheeraad ah oo jabhadan ku saabsan iyo halkii ay ka soo aasaasantay. xubnaha kan oo uu horkacayo siyaasi Maxamuud Haashi ayaana waxa ay si wada jir ah uga shaqeeyeen sidii jabhadaasi ay u soo gudbin lahayd muuqaal ay ugu cagajugleynayso xukuumadda Soomaaliland iyadoo oo hubaysan inkasta oo aanay dad tiro badan ahayn qorshayaasha khalkhalka iyo nabadgelyo darada ku abuuraya gudaha Soomaaliland ayaa ah kuwa inta badan loo sameeyo sanadihii ugu dambeysay hanjabaad iyo cadaad isku aadan xukuumadda balse gobolkan uu ku yaalla meel xaas-xaasiya Soomaaliya iyo Jabuutina ay shaqo hayaan ayaa talaabooyinkan ay ka dhigi karaan mid nabadgelyada ka caagan oo ay kacdoonno ka bilaabmaan gacansaarka Haashi iyo Abiib ka dhexeeyey ayaa ahaa mid qoto dheer oo taageerayaashii Maxamed Abiib uu ku lahaa gobolka Awdal ay si weyn ugaga cadhoodeen isu soo bax ay cududooda ku muujinayaan oo isaga ku taageerayaan markii ay isugu yimaadeen magaalada Boorame oo uu sheegay inuu mahadcelinayo siyaasi Maxamuud Haashi siyaasi Haashina si uu abaalka u gudo waxa uu qaadayaa talaabo kasta oo uu xurriyadiisa ku heli karo xildhibaan Maxamed Abiib wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.